waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo diidma qayaxan ku diiday inuu soo celiyo ciidankii Soomaalida ee farmaajo Eritrea geeyey, iyo Afwerki oo shuruudo adag ku xidhay ciidankaasi inuu soo celiyo, iyo shuruudahaasi waxa ay yihiin. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF iyo xukuumadda Itoobiya oo wadahadalo rasmi ah oo weji ka weji ah bishan yeelanaya, iyo qodobada laga wada hadlayo iyo qodobada laga tanaasulay. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee xukuumadda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ah ee TPLF ama kooxda ka talisa gobolka Tigreega ee marka xisbiga TPLF ayaa haatan waxa ay yeelanayaan wadahadal rasmi ah oo weji ka weji ah sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan markaasi magaalada Addis Ababa oo ay warbaahinta u sheegeen. Wadaxaajoodka hadaba u dhexeeya Tigreega iyo Itoobiya ayaa ka dhici doona Tanzania. Dhinacyada colaadu ka dhexaysa ee dowladda dhexe iyo TPLF ayaa go'aansaday inay wada hadlaan, waxaana wada hadalka uga qayb gelaya min shan xubnood oo markaasi shirkan mateli doona, shirkaasi oo ah markaasi mid ay albaabadu u xidhan yihiin. Qodobada hadaba laysku raacay in laga wada hadlo ama laga heshiiyo waxaa ka mid a saxiixa xabad joojin labada dhinac ah oo markaasi ay wada saxiixi doonaan, iyo heshiis ku saabsan baa la yidhi bixinta gargaarka bini-aadanimo, iyo qodobka saddexaad oo ah dib u soo celinta adeegyada aasaasiga ah sida korontada, bangiyada, shidaalka, isgaarsiinta iyo qaybaha kale. Balse waxaa la sheegay inaan laga wada hadli doonin arrimaha dhulka oon la soo qaadi doonin, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin fadhigoodu yahay Addis Ababa. Hoggaanka Tigreeg waxay doonayaan aragti ah in ay si tartiib tartiib ah uga tanaasulaan sheegashada gobolka Walqayat oo ah dhul aad loogu muraysan yahay oo ku yaala galbeedka Tigreey. Maleeshiyaadka axmaarada oo la wareegay gacan ku haynta dhulkan ka kooban 12,000 ee kiilomitir ee markaasi soodinta la leh dalka Suudaan bishii Noofambar sannadkii 2020 waxay barakiciyeen dad gaaraya 720,000 oo Tigree ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Amnesty International iyo Human Rights Watch. Waxaana halkaasi ka dhacay barakac iyo rabshado qasab ah oo Maraykanku ku tilmaamay bishii Maarj 2021-keedii inay markaasi ahaayeen nadiifin qoomiyadeed amaba isirtirtirid markaasi qoomiyadeed. Si kasta ha ahaatee, waxaa haatan la sheegayaa hadaba in ay markaasi Tigreegu galbeedka Tigreega laga yaabo inay ka tanaasulaan. Waa sida ay markaasi u hadalka u dhigeen qolyahaasi marka xukuumadda marka matalaya marka u hadlay ama xagga xukuumadda ka hadlay. Laakiinse galbeedka Tigreeg waxa ay sheegeen TPLF mar ay ka hadlaysay maalmo dhaweyd in aanu ahayn mid gorgortan geli kara oo aan gebi ahaan laga hadli karin, iyaga laftirkoogu saasi hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay markaasi dhulkaasi inuu yahay dhul ay leeyihiin oo aan wada xaajood geli karin, oo marka iyaga in mar walba in loo xukumo ay tahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa wadahadalladan in lagu qaban doono Tanzania, oo markaasi waxaanay noqon doonaan kii ugu horreeyey wadahadalkii si rasmi ah loo shaaciyo, inkastoo wadahadallo qarsoodiyo hore la sheegayay inay markaasi dhex mareen xukuumadda Itoobiya TPLF oo ay ku kulmeen Nigeria iyo Kenyaba. Kani wuxuu noqonayaa markaasi rasmiya mid loo qabanayo, waxaana la sheegay inay dhexdhexaadinayaan qaramada midoobay iyo midowga Afrika ergay ka socota ama markaasi qoliyo markaasi dhexdhexaadiyaala oo ka socda. Waa hagaag warkani waxa weeyaan war sireediyo imika soo baxaya. Waxay xukuumadda haatan ku dhawaaqday maaha xukuumadda barootole ay hadlayeen, waxa uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda Diina Mufti oo ku eedeeyeyba TPLF inay dagaal abaabulayso oo haatan xilli roobaadkan ay isku diyaarinaysay dagaalo xoogan ay soo qaado. Waxaanu sheegay inay diidayaan markaasi gargaarkii bilaatilmo inuu gaadho Tigreeg oo iyagu ay ka gaabinayaan dhinacuguna dagaal ay isku diyaarinayaan buu yidhi. Laakiin wararkan haatan ee wadahadallada ku saabsan waa war sireedyo haatan soo baxayan.
waagaag dhinaca kale aynu gudubno asayaas afagweerkii waa madaxweynaha eritreya oo haatan la sheegay in uu si rasmi ah u diiday cadma diidmo qayaxan uu ku sheegay inaanu soo celinaynin ciidamadii markaasi dhinaca soomaaliya laga diray ee farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya uu u diray markaasi dhinacaiyo eritreya si ay tababar ugu soo qaataan kuwaasi oo la sheegay markaa 5,000 oo askari uu ku sheegay farmaajo oo madaxweyne xasan sheekh noogu bushaareeyay uu yidhi ciidamadaasi waa kuu diyaaro waad soo qaadan kartaa markii uu xilka wareejinayay intii hore inkastoo ay beeninayaan in lahaayeen ciidamo eritreya naga joogta ma jirto haddaba si kasta ha ahaatee asayaas afaweerki ayaa haatan isna mowqifkiisa caddeeyey oo sheegay baa layidhi waxaanu yidhi ciidankaasi ma soo celinayno oo markaasi dhinaca soomaaliya looma dirayo buu yidhi ilaa shuruudo markaa ku xidhay la oofiye mooyaane shuruudahaasi waxa weeyaan baa layidhi in 50 million oo dollar oo lacag ah ay soomaaliya bixiso si markaasi ciidamadaasi loogu soo celiyo oo soo celintooda iyo mogta diyaargarayntooda iyo kharashaadkii moogta ku baxay ciidankaasi ayaan u baahanay buu yidhi waana biil uu soo dallacday lacagtan haddaba siyaabo kala duwan ayaa haatan looga falcelinaya qaarkood waxay sheegayaan ciidankan inay ahaayeen ba ciidan la afduubtay markii hore oo moogtay sifa sharciyaba meesha kubay tegin baa la yidhi waa halkana laga afduubay moogtay dhinaca soomaalida muqdisho laga afduubay eritreya lagu shubay kadibna moogtay iyagoo markii hore lagu yidhi qatar baa laydi geynaya ayaa halkaa moogtay la geeyey way afduubnaayeen markoogii horeba haatana lacagta 50 million ah ee waxaa la yidhi asayaas afaweerku dalbanayana layaab ma laho waa madax furashabay qaarkood leeyihiin dadka moogta militariga u kuurgala markaa lacagtu haatan ku dhawaaqtay xukuumadda eritreya leedahay ha bixisa soomaaliya ee xasan sheekh ay ka dalbadeen baa layidhi ee 50 million ah waxa weeyaan lacag madax furasho ah oo dadkan waxay ahaayeen ciidad lasoo afduubay oo haatana wada haystayaal marka lacagti madax furashada ahayd in la bixiyo weeyaan wey moogta dadka qaarkood saasay hadalka u dhigayaan xagga moogta dadka qaarkoodna ay u dhigayaan hadalka oo dhinac kale ay keegayaan ay leeyihiin waa biilkii moogtahay dee lacagtii aan ku tababaray moogtay ku howlgelinay ciidankan biilkii buu kusoo dallacay markaasi waxa weeyaan dee waa la kiraystay moogtay lacagtii in la siiyo weeyaan bay qaarkoodna taagan yihiin aduu si kastaba ha ahaatee waxaa haatan la sheegayaa eritreya in ay diidmo qayaxan ka muujinayso oo afaweer uu taagan yahay ciidankaasi maba soo celinayaba 50 million miiska hala dhigo tan ayaa haddaba noqonaysa caqabad hor leh iyadoo markii horeba ciidankaasi sifahay ku tegeen uu markaasi aada soomaalidu moogtay uga biyadiiday dadka shacabka ah iyo mucaaridkuba waxaase sheekh waqtigii mucaaridka uu aada uga biyadiiday haatana uu ballan qaaday in ciidankaasi ciidan soomaaliyeed ay yihiin oo lagu soo celinayo muqdisho sidaasi ayuu moogtay ballan qaaday laakiinse waxaa la sheegay tan inay noqonayso isku dhac hor leh iyo caqabad xooggan oo haatan soo wajahaysa madaxweyne xasan sheekh taasi oo ilaa uu 50 million oo dollar u bixiyo mooyaane aanu ciidankiis helin haddaba ciidankii meesha la geegay ma la helaya iyagoo nool oo caafimaad qaba taasi ayaa laftirkeega su-aal laga muujinaya waxaana la sheegay inaanu afaweerkii siyaabo badan ciidankaasi u adeegsaday qaar wuxuu geeyey dagaalkii tigreega ayuu adeegsaday baa la yidhi oo ciidan badan ilaa 2,000 ku dhow ayaa dhintay ay dadka qaarkood sheegayaan dadka qaarna waxay sheegayaan haatan sida oo kale inuu ku shaqaysanayay oo qaar ka mida moogtahay dadka halkaasi jooga dhallinyaradaasi eritreya la geeyey oo la soo xiriiray dadkooga ayaa sheegay in ay markaa derbiyo waaweyn dhisaan oo marka dhismayaal uu adeegsanayo oo ku xamaalanaya moogtay afaweerk sida waalidiintii moogtay dadkaasi dhalay qaarkood ay warbaahinta maalin dhowtalo ay u sheegayeen haddaba dadkan dhallinyarta soomaaliyeed ee markaasi lagu yidhi qatar baa laydi geynayaa ee ka bacdina eritreya lagu shubay oo dadku qoyskooga uu la-aa sannado dhan ayaa haatana la leeyahay madax furashadoodii ama moogta siyaabihii ay ku iman lahaayeen lacag hala bixiyo si ay dhulkooga u noqdaan arrinkan ayaa ah markaasi mid fajacle oo dadka moogta aada uga yaabiyey taasi oo murugo leh haddii moogta wararkan haatoo warar sir oo soo baxay oo moogtahay haatan xukuumadda eritreya ay soo gudbisay waxaana la sheegay inay markaas si rasmi ah ugu gudbinayaan dhinaca iyo moogtahay muqdisho oo xasan sheekh ay markaasi si rasmiya ay dhiil uga geli doonaan bal waxay kaga jawaabtay markaa dhinaca dowladda federaalku dhaha wayna eegi doonaa barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.